madasha forum for election waa madal u dhaqdhaqaaqda arrimaha doorashooyinka sidoo kale qabata doodo kala duwan ayaa waxa ay dood ku saabsanayd sida ugu fudud ay ku dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah waxa ay maanta ku qabatay hotel saxafi ee muqdisho madasha doodoodaagani way ka soo qayb galeen xilibaano gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed sidoo kale ay joogeen madashani dhalinyaro haween iyo marti sharaf kale ugu horeen mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay madasha ayaa waxa la weydiiyay su'aalo ku saabsan waxyaabaha laga rajaynayo doorashada iyo halka ay hadda marayso sida uu qorayo heshiiska 17kii September oo ahaa kii gundhiga uu ahaa doorashadan dadban ee hadda aan waqtigeeda ku jirro saddex guddi ayaa jira oo doorashada maamulaya waa guddiga heer federaal oo anigu aan gudoomiyaha u ahay oo isagu ah mashiinkii riixayay doorashada mas-uul ka ah diyaarinta habraacyada iyo shuruucda ay doorashadu ku soconayso waxaa jira ururada ama guddiyada heer maamul goboleed oo iyaguna ah guddiyadii farsamada ee hawsha faraha kula jiray ee waxa fulinayay waxaa jira kala guddi saddexaad oo khilaafaadka la dhaho oo iyagu u shaqaynaya sidii maxkamad oo wixii muranehe ka dhasha ay ula aadayaan dadka u tartamaya jagooyinku waxaan soo dhaweynaynaa in dalku doorasho ka bilowdaan waana waxa loo fadhiyey muhiim u ahayd dalku inuu doorasho aado maxaa yeelay mugti badan ayaa ku jiray doorashada inay dhici doonto waxaa kaloo mugti ku jiray doorashada inay u dhici doonto mid la aqbali karo oo macquul ah dadkuna ay ku qanci karaan taa labaad markaan fiiriyo iyo siday hadda wax ku bilowdeen runtii waxaad moodaa nidaamka hadda doorashada ku bilaabatay inuu wax badan kaga mid yahay nidaamkii 2016 sidaa guddoomiyuhu sheegay dalku doorasho ayuu aaday duruufo kala gedisan baha la soo maro marxalado iskaabayay iyo kuwa iska soo horjeeday intaba dhowrkii bilood oo hadda lasoo dhaafay dalka waa ka jireen laakiin alxamdulilah wixii 7-7-20-kii may ka dambeeyey dalku doorasho ugu jahaystay doorashadaasaa qof waliba wixii ilaahay uga qadaray inuu ka dhex helo ay tahay wixii yaryaro ku jira oo toosin u baahanna in runtii la turxaan bixiya u baahan tahay oo la fududeeyo isku cakirnaanshahan dalka ka jirta iyo dhowrkan bilaado dalka hadda aysan ka jirin nidaam rasmi nidaamkii hore usoo jiray heer fulin iyo heer sharci dejina muddo xileedkiisa u dhammaaday waxay u baahan tahay si cakirnaanshaha dalka looga bixiyo horta doorashada in loo degdego wax kasta oo kaabaya in doorasho dalka ay ka dhacdana runtii in la dhiirigeliyay mudan tahay furnaan iyo doorasho dadban horta ma israaci karaan aniga markii aa soo casuunteen oon daah furnaan aan arkay waxaan iri ma goboladanka kasoo ololeynayo la iga soo dooranaa marka daah furnaan ma jirayso laakiin waxaa la rabaa wax daah furnaan u eg in laga dhex helo xayndaabka doorashada dadban ee aan ku heshiinay doorashadan waa inay ahaataa runtii wax oo is-ogol ah lagu wada heshiiyey siday u tahayna in loo fuliyo ay tahay hadda shakigii lagu jiray sida haddaay u sheegteenba wuu naga baxay doorashadii way bilaabantay siday ku bilaabantaba waa wax aan ku wada heshiinay oo dalkeennan uuga samata bixi karo dhanka kale dhallinyaradii ka soo qayb gashay madasha dadwadaagani ayaa waxa ay weydiiyeen mas-uuliyiinta sida ay rabaan in ay u xaqiijiyaan qoondada haweenka horta kursi gabar loo qorsheeyey oo nin uu ku fadhiyo baarlamaanka federaalka 2029 horta kuma jiro kursi kasta oo gabar loo asteeyey gabara horta kusoo fadhiisa daasa number one waxay dhihi weeraan dhammeeyo number two baarlamaanka waxaa ka buuxa gabdho rag inta la tartama kuraasta kasoo qaada oo labada aqalba ku jira adinkana adeertaan kootada la idiin xira keliya inta idinku filnaa weydaa horta kuraasta ku fadhiya horta hadda salolonaysiino aada rabti inaa u tartanti waa laydinkula tartama horta kuraasta ogolaada hal shay oo kalena aniga waa qabaa dadkii horta aada u advocate garaynaya ani ka mid ah 2016 gabdhaha kootadooda inaa la taabanay soo baxaan 2021 ani waxaan aaminsana gabdho inay tartamaan oo koota aan loo xirin waa qabaa aniga weli waa qabaa baarlamaanka gabdhaha soo galaayo oo caasho iyo maamihinda a u ololay doontaan inay noqdaan
gabdho aqoon leh rabaana dalka inay samato bixiyaan. Ma hadoo kale tan miiska la fariisan karo oo la doodi karo ay soo noqonay mid dariiqa laga keeno la soo fariisiyay. Taas rag iyo dumarba waa loo baahan yahay quality, laakiin hadda waxay taagan tahay haweenkii ay taagan tahay. Tan baarlamaanka markay imaato waa runtiis arrintuu sheegay. Markay doodi imaato waxay imaanaysaa qabiil, waxaan rabaa gabadheena oo kala baxsan tahay, marna waxay mataleysaa qabiilka ay kursiga ugu fadhiso, mar deegaanka ay mataleysaa, marna Soomaaliya mataleysaa. Marka inaad taas anaga laftarkeena aan ka fakarno sida nimanka isku haystaan anaga laftarkeena siyaasadda ugu kala duwanna. Dhinaca gabadhii habihiba waxay igu tiri, waan malaynayaa qoondada haweenka anaga guddi hoosaad baan leenahay qaybta haweenka ah, shirar bay qabtaan, kulamaa jira, baaqiyo badan baa jira. Waa laga yaabaa adigu inaydan weli is arag, laakiin inaad isku xirantaan waa dareemayaa, waana xoogan yihiin meelo badanna. Waa waxbaa ka socda. Ra-iisul wasaare waa kii maalintii dhaweyd magacaabay kudlada haween kaloo iyana gaaraysu magacaabay baa jira oo iyaguna dadaalo badan bixinaya. Wayna isku xidhmi doonaan maadaama waxani ay bilow hadda tahay oo doorashada si bilow ah aynu ku galay. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.